Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in caalamku uu halis ugu jiro in la isu adeegsado hubka nukliyeerka, taasoo ay sababi karto dal si khaldan u xisaabtama ama tallaabo ka dhalata isfaham la'aan dhex marta dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka, taasoo halis gelin karta jiritaanka aadanaha, isagoo tusaale u soo qaatay xiisadda nukliyeerka ee ka taagan qaaradda Eeshiya, Bariga Dhexe iyo xataa dalka Ukraine. Xogayaha guud ayaa digniin culus ka jeediyey shirka heerkiisu sarreeyo ee lagaga hadlayo dib u eegis lagu sameeyey heshiiska taariikhiga ah ee xakamaynta faafista hubka nukliyeerka ee loo yaqaano Nuclear Non-Proliferation Treaty, kaasoo haatan 10 sano jirsaday. Dalalka Mareykanka, Japan, Jarmalka, madaxa hay-adda xakamaynta faafinta hubka nukliyeerka ee qaramada midoobay iyo madax kala duwan oo shirkaas ka qayb gashay ayaa sidoo kale ku dheeraaday inay iftiimiyaan halista sii kordhaysa ee ka imanaysa faafitaanka hubka nukliyeerka ee caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay isu diyaarinayso inay samayso tijaabadeedii 7-aad ee nukliyeerka, halka dalka Iran aanu doonahayn ama aanay awoodin inay aqbalaan heshiiskii nukliyeerka ee dalkaas lala galay sanadkii 2015, kaasoo looga gol lahaa in xal lagaga gaadho barnaamijkeeda nukliyeerka. Ra'iisul wasaaraha Japan, Fumio Kishida, ayaa isaguna sheegay inay sii korodhay kala qaybsanaanta waddamada waaweyn ee caalamka tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii ugu dambeeyey ee dib u eegista hirgelinta heshiiska xakamaynta faafinta hubka nukliyeerka ee sanadkii 2015, kaasoo aan wax natiijo ah laga gaarin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisad culus ay ka taagan tahay Bariga Eeshiya, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Bariga Yurub, iyadoo waddamo badani ay ku hanjabayaan hubka nukliyeerka. Waddamada ku hanjabaya waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iran. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.